عفيان وحضلت جناح سدي أحمد عثمان قيل أي وحو كجوابي والمرتية دايمان تشالي هاي توصارت مدحتو يدا جمهورية دا سومالي لان وحنا وافيان كو وحضلت جناح سدي أحمد عثمان قيل لشيقين جناح سيبادن أو لها أحمد عثمان قيل لسي فخلدن أي ولو ريقين قويس كمدحوين هدل كجبوتي كو وكلان أي هل كاسيك كحيرين يهين بان كمان تمدحتو يدا سومالي لان كهذا شيء مقعيسة صحضة أهي و BCIMR و أي دولة جبوتي برعهان ليضحي سيدا كعد هشيسكا أساسكا ساملي دا بانكاسي بلشدة سوماللان وحي أقصون تهي إن آنو دوني دا جرين بان دين هاليد أبحيا بلسي تاس بدل كيدا بانكاستا او ديمها كوحرو شروضو رهن أما هانتي مغورتا أح وكبادن دين تا او بانكو غنحصدها سينايو وحانو عدينينا إن سيدا عادادا او أحكنا عصدتادا إن أي دين تكاقاتان بانانك أدونك وحانا ترتي إن آنو هشيس لقلني بانكاس آنو سوشيقني ومقعيسو يهي BCIMR مدهاتن لغتشوغو أفري لباتن بلود أما لبسنو وحا آنو كاقاتاني دين دان لباتن مليان أو دولار سيدا شرقيقا آهنا بانكيجي وحو نغدل بدي رهن كبادن دين تانو ربنو kuna taala dalka Djibouti waana aan ku wareejinay rahankaas bangiga deynta nasiinayay waxa waana aan ku wareejinay rahankaasi bangiga deynta nasiinayay bishii abril sanadkii 2017 waxaana heshiiska rahankaasi laga diiwaan geliyay lagana ansixiyay dawladda Djibouti waxaana heshiiskaasi ku xusnaa in banku naga hayo hanti maguurta ah oo qiimaheedu dhan yahay 22 milyan taasi oo 5 milyan dheeraad ku tahay deyntaas uu nasiiyay lacagta banka aan ka qaatay ee madaxtooyadu sheegtay in aanu ku maalgelinay kuna aasaasnay shirkadda Coca-Cola waxaanu bankaasi ka qaadanay sanadkii 2017kii sida ummada Soomaaliland wada ogeedna waxa shirkadda Coca-Cola wadanka laga hirgeliyay sanadkii 2010kii waxaana la daahfuray sanadkii 2012kii taasi oo meesha ka saareysa warbixintaasi faraku sameyska ah ee ummada laga hor akhriyay xaqiiqadana ka fog muddo 2 bilood ah kadib waxa dhacday in qoyska madaxweynaha Djibouti ay ku amraan Ahmed Uthman Geele in uu saamiyo khasab ah ka siiyo shirkadihiisa Djibouti iyo kuwa Somaliland amarkaasi oo uu garansaday Ahmed Uthman Geele ku gacansayday مادام آنو حق يخير تونا لغو الحين انتا سكدب مركي و أحمد عثمان فلين واي أمر كاسي وحد عدي إن واران قبرش أح لوسو تري إساق أو أحمد عثمان قيلي تبوتي كمقان أحمد عثمان قيلي كمان نقون تبوتي مادام أو أغادي إن حد قاسي لغو دونيو إن لغو مرسيو دلب كودي إنتا سيكد واحد بلعبان تايين قويس كان مدحوينها Djibouti أي بلي لقايستان طبان كي شركضود إي Djibouti يوغش غيني أو أفر تي أبوة وينا أي كلاقاتين قويس كان مدحوينه وحاني كلاقاتين كوان شركضة ملتفشن واحد قاعتي توم وقرشي دالك أفريكوس غبانا فاضمو إسماعيل عمر قيلي لبا shirkadda Djibouti Container Freight Station waxa qaatay Nasli Abdullah Kamil oo ay dhisay Marwada Koowaad Marwo Khadraxeed shirkadda 360 Stephen Doring waxa qaatay Saad Umar Geele oo ah madaxweynaha walaalkii shirkadda GB Fantasy waxa qaatay Tolmoon Almis Maxamuud Xayd oo ay Marwo Khadraxeed eeddo Roma u tahay lixdii shirkadood ee kalena waa la xiray hantidii dhaxtaaleena waa la bilil qaystay intaas waxa dheer hanti qiimahoodu kor u dhaafayo 182 milyan oo isku jirta warshado dhismayaal dhul gaadiid wakaalado shirkado caalami ah haddaba maadaama hantida intaas leegi naga maqan tahay waxaanu isku daynay in aanu raadino cid dhexdhexaadin nagu dhex gasha qoyska Djibouti maadaama ay adkayd in aan sharciga kaga qaado hantideeda waxaana aan isku dayay sidan hoos ku xusan.
waxaa argeysay imi masuuliyiin ka socda banka Djibouti ee BCRMI kuwaas oo ujeedadoodu ahayd sidii loogu soo celin lahaa deyntooda waxaan Axmed Geelle uu u sheegay in ay hantidii damaanada ahayd ee ay haysteen mulkiyadeeda la wareegaan una qaataan deyntoodii maadaama aanu Djibouti tagi karin waqtigan una keenaan 50 milyan ee dheeraadka ku ah hantida damaanada ee ay haysteen kalena saxiixdeen Axmed Ismaan Geelle soo jeedintaasi waxaa diiday mas'uuliyiinta bankiga iyaga oo ka cabsi qaba in dowladda Djibouti qaadato hantidaasi ay damaanada u haystaan afayeenku sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in ganacsade Axmed Ismaan Geelle uu diyaar u yahay cid kasta oo u garnaqaysa dowladda waddanka Djibouti iyo sidoo kale ganacsade Axmed Ismaan Geelle isla markaasina ka qayb qaadato sidii uu ganacsaduhu u heli lahaa hantidiisa kaga xayiran dalka Djibouti taa beddelkeedana uu diyaar u yahay inuu bixiyo deynta uu ku leeyahay banka Faransiiska ee laanta ku leh dalka Djibouti guntiga gunaanadkii waxaan ummada Soomaaliland u sheegaynaa in Axmed Ismaan Geelle uu yahay dowbixiye cid kasta u qabsoomaaya xukuumadda Soomaaliland waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliso xuquuqda muwaadinka ee dastuurka Soomaaliland siiyay hantidiisa 182 milyan ee kor ku soo sheegnayna ay uga soo qaado qoyska madaxweynaha Djibouti ee sida sharci darrada ah kaga haysta حرير محمد كوسار ستار تي في هرقيسة.